magaalada Boorme ee xarunta gobolka Hawdal waxaa laga daahfuray meherad cusub oo si casri ah loo qalabeeyay oo lagu magacdaray macaaniye electronic center oo dhammaanba laga helay noocyada kala duwan ee electronics iyo cosmetics taasi oo laga hirgeliyay halbowlaha suuqa magaalada Boorme isla markaasina uu aasaasay meheradani mudan Mustafa Cabdiraxmaan Cabdillaahi oo loo garan og yahay macaaniye ahna khabiir ku xeel dheer dhanka ganacsiga gaar ahaan qaybaha electronics kuna soo dhex jiray muddo badan ugu horeynba waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina kala soo qayb galay xarigga jarka meherada isguduhu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawdal mudane Cabdillaahi Saciid Nuur Awliyo dhaqaaliyahan deeq si daahir Cali iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorme oo dhamaantoodba ku bogaadiyay isla markaasina dhiirigeliyay mulkiilaha goobtan ee casriga ka furay gobolka Hawdal waxaanu halkan ku furaynaa supermarket-ka macaaniye waxa uu keenay gobolka casriga cadaradii dhalinyarada rag iyo dumar bale maanta waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ninka macaaniye ee supermarket-ka oo qalab casriya cadaradii mobiladii casriya ay farsamo u leeyahay oo mobilada lagu sameeyo macaaniye dadka waxaan leenahay wax laga iibsado ku soo dhawaada macaaniye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meheradan casriga ah ee lagu soo kordhiyey oo meheradan uu soo kordhiyey qof professional oo aad iyo aad ugu fiican alaabahan accessory-ga kale iyo telefoonada iyo cadaraadaba qof intaasoo sano ku xidhnaa oo maanta inoo sameeyey meherad casriga runtii waan soo dhaweyna aadna waan ugu faraxsanahay annagoo ka dhalinyar ahaan aad baan ugu qanacsanahay in meheradan oo kalena loo furo waana ku faraxsanahay maasha allah waana soo dhaweynaa waxaana leenahay dhalinyarta kale muuqaalka daawadootay inay kasoo qeybay inay arkaan yimaadaan wax kasta u baahan yihiinna waxaan aaminsanahay inay ka helayaan in ay qof walba ku xidhnaado meheradaasi maanta casriga ah waana u ducaynaynaa inuu ilaahay horumariyo waana ku faraxsanahay maasha allah in meherad saas oo kale ay nagu soo ku soo biirto gobolkeenni ay nagu soo birtaad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynaya meherada cusub ee macaaniye supermarket waan ku soo dhaweynayno gacmo furan oo inoo keenay qalabkii wax kasta waxaa kaloo uu leeyahay qaybtii farsamada ah oo maanta ugu horreeyay qofkii ugu horreeyay aan ka mid noqdo qofkii ugu horreeyay dee loo sameeyo taleefankiisa oo dee canwarnaa qofkii ugu horreeyay loo sameeyan hay farsamo ahaanna waan ku soo dhaweynayaa waxaan leeyahay soo dhow dhankiisa intaasi kadib waxaa makarafoonka ka daba qaatay isla mar ahaantaasina ka warbixiyey dhammaan baagabyada loogu soo hagaagi doono mulkiilaha meherada Mustafa Cabdiraxmaan Cabdillaahi waa aniga oo Mustafa Cabdiraxmaan Cabdillaahi ah oo ay kastamarka ii yaqaanaan macaaneeyey oo in badan u soo shaqayn jiray waxaan ugu soo shaqayn jiray kastamarkayga oo ugu soo adeegi jiray meherada Star Supermarket oon ka mid ahaa aasaasayaashii hadda waxay oon 7 sano usoo taagnaa oon serviskooda ugu soo qabanayay hadda waxaan 4 sano oo ka mid ah hadda aan waxaan joogay meherada Aleel oniyada laftarkeedu ka mid ahaa aasaasayaashii khibradda aan u leeyahay kabi elektroniga ama suuq ama qaybta marketingku waa 12 sano maanta ilaahay waxa uu mataqaana igu sumay alxamdulilaah inaan maanta kastamarkaygii iyo gobolkiiba u furo meherad aan owner u leeyahay ama anigu leeyahay oo horey oo magaceedu tahay macaaneeye elektronik waxaan kaloonu ka shaqayn doonaa insha allahu qaybta accessory-ga displayada saarideeda computer accessory-ga weli waxaan kaloon jecelahay inaan kastamarkayga aan insha allahu aan u qabto in qofka telefoonka marka display-ga looga bedelo ama display-ga jabay loo bedelo loo sameeyo inaanu halka uu joogo ugu geyno oo u sameyno delivery gaar u sameyno waxaa jirta hooyooyin badan oo meheradaha ku xiran oo aan chance u ahayn inay telefoonkooda samaystaan kuwaasoo kale iyo kastamar kale qaaliga waxaan ugu baaqayaa inaan qofka marka loo sameeyo halka uu joogo aan ugu geyn doono insha allah meheradu waxay isugu jirtaa qayb noqonaysa computer accessory oo aad ka heli doontaan agabka computerka oo dhammaystiran insha allah waxa kaloon ku jiri doontaa qayb la yiraahdo LCD replacement ama dayactirka telefoonada oon iyadan ugu talagalnay inaanu telefoon kasta oo jaba aanan keeni doono agabkiisoo dhammaystiran waxa kaloo ku jirta qayb kombyuutarada casriga sameecadaha haduu ifritin wixii la halmaala elektronig oo dhan waxaan kaloon ku darnay qayb shoobina oon ugu talagalnay kastamarka inaan ku soo dhaweyno oo iyaduna kareemyadii originalka ahaa perfumiskii cadarida originalka ahaa ayaan ugu talagalnay marka waxaan ku soo dhaweynayaa kastamarkayaan mar walba wada shaqayn jirnay inaan maanta gacmo furan idigu soo dhaweeyo aniga oo idiin furay meherada macaaneeye electronic center anigoo insha allahu isku dayaya
inaan haqabtiri doono baahidiina aqoon aan u leeyahay aan isleeyahay waad u leedahay awgeed oo khibrad 12 sano ah ku dhex jiray ayaan waxaan jecelahay insha allahu inaan halkaa ka sii anba qaado aniga oo had iyo jeer bahiir iyo hooy dir garab taagan oo kastamarkayga raba inaan sidii aan u shaqayn jiray iyo si ka fiican maanta aniga oo meheraddaas u madax bannaan oo ownerka ah inaan ugu shaqeeyo insha allah waxaan leeyahay kastamarkayga halkaasaan idii joogaa locationkeedu waa meesha amal bank dusheeda waa askar x waxaan leeyahay kastamarkayga qaaliga rag iyo dumarba aad baa idii soo dhoweynayaa waad mahadsantihiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada meheradda cusub gacmo furan iyo qalbi furan iyo adeeg casriya oo idii samayn doono haddii allah wada ogolaado aad baan u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu صحفي عشقي مقالة بورمي حرنته قبل كاودل